بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. أما بعد، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولا ليال إن شاء الله تعالى بإذن الله المولى عاوى وحين كهل دونا موضوع كسابسا شن على مضود أو كمذا من علامات الحسد قريقا حسد كو دحيالو شن علامات أو لغو قرانيو. لأجل ذلك شنتا علامات هدي أدسكو أركتد سدق دقا وإن آد قريقاس وقع علاجسد، لأنه inta badan dadkeenu guryaha ay ku dhex nool yihiin uma warhayaan. qaar fara badan waxaa baabi'iyey sidaynu hore usoo tilmaamnay sixir gurigaa ku dhex jira. calaamaadkoodiina horaan uga soo hadlay. dad fara badan baa ku baraarugay oo xataa sixirkii soo bixiyey. ilaahay subxaanahu watacaalana sabab uga yeelay inuu gurigoodii sii barankoobo una sii jiro. sidaa liajligeed waxaa kaloo suuragal ah in gurigaasi uu xasad ku dhex jiro laakiin aadan ku baraarugsanayn. insha allah 5 ka mid a calaamaadkaas ayaan rabaa inaan halkan kuugu soo gudbiyo. calaamada koobaad oo aad ku garanaysid in gurigaaga uu xasadi ku jiro waxa weeyaan 1 كسر الأشياء دون لمسها. إن ألابها قرق دحيالا أي إسكتشابان يضون عيدي تابان. تصالة أهان بلاد هالكا يالا إسكدعي وشوية عدنا تابان بهالكا تشاچركا إسكا حمانية عيد حميسي ميشرتو تيفيغا إسكا حمانية fadhiga meel ka xukmaysa ama meel wasakhoobeysa ama meel jabaysa. cunada iska daadanaysa iyadoon cidi daadin. guriga shoor baa ka kacaya, shood ama dab. wuxuun baa guriga mar walba qalaba gadisan. waa calaamada koobaad. si degdega uga cilaaji haddaad guriga calaamada ku aragtid. calaamada labaad oo aad xasadka ku garanaysid waxa weeyaan الشعور عدم إشباع حياة البيت. qofku in uusan ka dhargaynin baahiyaha, in aysan dhammaanaynin guriga. in uu dareemo qofkii in uusan baahidiiba guriga aysan ka dhammaanayn. wuxuun baa go-an mar walba. biilku guriga ku filnaan maayo. si kastoo dadkaasi u dhaqan yihiin, u ladan yihiin, si kastoo odayga reerku uu wax u haysto, si kastoo reerkaasi u wada shaqo tagaan, dadka baahidu dhinac walba ka dayn mayso. cunadu ku filnaan mayso. dharka yaalla waa lumayaan oo dadku mar walba in dhar cusub soo gataan bay u baahan yihiin. waxa weeyaan guriga mar kasta waxaa biilalbaa ku taagan. biilashaasi ma dhammaanayaan. barakadii baa ka maqan almacno. waa calaamada labaad oo aad ku garanaysa gurigaasi inuu xasad asiibay. calaamada saddexaadi waxa weeyaan in zawjka iyo zawjada lamaanaha isqaba ee mas-uulka ilaahay guriga uga yeelay in aysan dhinac walba iska fahmaynin. mar kastana is afdhaafayaan, ismaagayaan, iscaayayaan, aysan xallinaynin, aysan marnaba waxa weeyaan nabadeynaynin ama heshiinaynin ama aysan hadalkooda wanaajinaynin. in ay solutionka mar walba ka raadinayaan inay iscaayaan, inay hadal xun isdhahaan, inay ismaagaan. wa min calaamaat alxasad iyaduna ka mid a. calaamada afaraad oo uu qofku dareemayo waxa weeyaan رائحة كريهة دائما، سواء تعطر البيت أو بعدم تعطيره. gurigaas ama bakhuuri ama cadari ama udgoonaysi ama wanaaji marnaba
gurigaasi waxa loo yaqaano ur baa ka jirta. urtaasi meel ay ka socoto la garan maayo. mar kasta oo guriga si walba loo nadiifiyo, loo cadriyo, loo hagaajiyo, mar kasta waxa weeyaan ur baa jirta aan go-aynin oo mar walba gurigaasi leeyahay. ama cadar ha lagu shubo, ama hala bukhuriyo, ama suuliga ha ka soo baxdo urtaasi, ama gijada ha ka soo baxdo, ama guriga wax iska haysato, mar walba ur baa haysata. iyaduna waa min calaamaati alxasad. calaamada ugu dambaysa oo uu qofku dareemaya waxa weeyaan al-aswaat ghayru macruufa. codad guriga ka dhex yeeraya oo laakiinse aan la garanaynin. oo codadkaasi inta badan walciyaadu billaah waxa soo waarida waa jimanka. gurigu markuu xasad yimaado, meelu xasad yimid jinku kama maqna. shaydaanku waa imaanaya, waa ku dhex noolaanaya, laanno fursad buu ka arkay isku dir xasad inuu reerkii oo dhan kala qalabaagadiyo. marka aswaat ghayru macruufa, codad leh oo maqal leh oo wax shanqaraya, wax meesha ka yeeraya, waxaasaa imaanaya. marka iyaduna waa min calaamaad gurigaas inuu xasad ku yaalo. haddaba sidee looga daweyn karaya? kow, ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaynu ogsoonnahay waxa weeyaan qur'aankiisu waa shifaa. wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaءun waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu الظaalimiina ilaa khasaara. waxa weeye marka koobaad gurigaas waa la quraaminaya. gurigaasi qur-aan badan baa lagu akhrinayaa, qur-aan badan baa loo joogteynayaa. macaasi iyo muusika iyo heeso iyo fuxshi iyo dhibaato iyo sawiro iyo waxaana waa laga ilaalinaya. salaadana waa la tukanaya oo cibaadada ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan la isku xirin waxaani ma tagaan. laanna qofka xarigga wasiiladii ilaahay subxana wa taala kula xiriirayayba qofka hadduusan haynin, in badanna waan ka hadla, casharadeedo dhanna way ku jirtaa, waxa loo yaqaano marnaba ka tegi maayaan. ha niyeysan inay kaa baxaan. qodobka labaad, waxaad isticmaalaysaa alcilaajaat annabawi, cilaajaat nabawiya, waxa weeyaan oo qur-aanka lagu akhriyey, sida bakuurka darduljaanka, bakuurka dardulxasadi walcayni, bakuurka sidoo kale faku sixir ayaa gurigaas lagu shidaya, oo sidoo kale si uu xasadkaasi uga baxo. waxaa kaloo la sameynayaa mar walba biyaha milixdu sixirka iyo xasadka iyo isha way kaxeeyaan. biyaha milixdana guriga waa lagu rusheenayaa. waa absad cilaajaad uu qofku sameynayo khilaala isbuuc gudaheedna uu kaga takhalusayo. marka shantaa calaamadood waa inaad ogaatid in ay arrintaasi koos gareeyaan. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد.